أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimada ee calan sida media waa habeenimo isniin soo galay soo qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ee rais wasaaraha maxamed xuseen roble iyo golihiisa wasiirada oo xilka qaadis culus ku sameeyay agaasimiyi hay'adda socdaalka iyo jinsiidaha maxamed aadan koofi kulan aan caadi ahayn ee maanta duhurkii ay isku yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyay xilka qaadistii agaasimiyi hay'adda socdaalka iyo jinsiidaha maxamed aadan koofi qoraal ka soo baxay xafiiska rais wasaaraha ayaa lagu sheegay in golaha oo sidoo kale ansixiyay iyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay'addaasi oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta yeesheen ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali iyagoo ugu mahadceliyay agaasimihii hore ee hay'adda mudane maxamed aadan koofi hawshii uu soo qabtay ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska roble kulanka maanta ee golaha ayaa ahaa mid aan caadi ahayn waxaana wasiirada xalay saqdhexe loo diray fariin loogu wargelinayo kulanka maanta oo qabsoomay labadii duhurnimo kulankani ayaa daba socda shirkii khamiistii dib loo dhigay oo toddobaad kasta ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada kaas oo lagu gorfeynayo xaaladda guud ee dalka koofi ayaa ka mid ahaa agaasimiyaashii ugu xilka dheeraa ee soo maray dowladda federaalka soomaaliya wuxuuna xilka hayay xilligii xasan sheekh maxamuud wuxuuna markii uu farmaajo yimid noqday dad fara ku tiris ahay oo aan xilkooda la taaban si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo golihiisa wasiirada ayaa xilkii ka qaaday waa uuna soo dhaweeyey master koofi dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo amray guddi uu u magacaabay fulinta xeerkii farmaajo soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble ayaa galabta waxa uu magacaabay guddiga fulinta wareegtadii madaxweynaha ee ilaalinta dhulka danta guud kuwaas oo ka kooban ilaa afar xubnood waxaa xeerkii madaxweyne farmaajo soo saaray ayida ra-iisul wasaaraha isagoo guddigaani inay ka shaqeeyaan amray hawshaasi fulinteeda kow wasiirka arrimaha gudaha jeneraal mukhtaar xuseen oo guddigaasi guddoomiye looga dhigay laba wasiirka cadaaladda cabdiqaadir maxamed nuur xubin saddex wasiirka amniga cabdullaahi maxamed nuur xubin afar wasiirka waxbarashada cabdullaahi abuukar carab xubin waxaa muuqata in wada shaqayn dhow yeesheen maalmahan dambe ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaditan iyo markii khilaafkii ka dhexeeyay halkaasi la xalliyey isla markaasina isku soo dhowaansho xooggan ay ka muuqato si kastaba ha ahaatee lama oga heshiiska farmaajiya roble in kiiskii giraan tahaliil gebi ahaanba dhulka lagu aasay dhinaca kale guddoomiyaha hay-adda culimada soomaaliyeed sheekh bashiir axmed salaad ayaa markii u horreysay ka hadlay bandhig dharka lagu xayiisiinayo oo ka qabsoontay magaalada muqdisho sheekh bashiir oo la hadlay idaacadda k n n ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay bandhig dharkaasi lagu xayiisiinayay oo ay ku soo wada bandhigeen dad isugu jira rag iyo dumar runtii waa munkar weyn maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna amray in indhaha laga laabto jinsiga kale waxay middaasina u saacidaysaa in uu indhaha ka laabto inuu dhowrsanaado ayuu yidhi sheekh bashiir waa macsidii oo la ammaanayo oo loo sacbinayo waana ka digaynaa waxaana leenahay dadka noocaas ahi ilaahay ha ka baqaan markaa waa ka digaynaa si kale ha loo shaqaysto oo ha la xamaasho ayuu yidhi sidoo kale wuxuu u digay dadka bandhiggaasi noocaas ahi soo abaabulay isagoona faray in si kale wax u soo bandhigaan oo ka maran xaaraan iyo in lasoo minguuriyo dhaqan gaalo sida uu hadalka u dhigay haddii gaalada dhaqankoodii iyo afkaartoodii la qaato hadda kadibna caqiidadooda ayaa la qaadanayaa marka shaygii xaaraanta ahaa haddii laga dhigay xalaal oo lasoo bandhigo oo laysugu imaanayo ayuu yidhi ugu dambayntii waxa uu carabka ku adkeeyey in wax diinteenna islaamka naga xaaraantimaysay aan la xalaashan isla markaasina aan laga baayac mushtarin dadka diintooda iyo akhlaaqdooda ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee xalay ayaa magaalada muqdisho lagu soo bandhigay bandhig quruxda isla markaasina loogu tala galay in ay ka qayb galaan quruxda afrika oo la filayo dhowaan inay ka dhacdo waddan ka mid ahay afrika si kastaba ha ahaatee dhowr iyo toban gabdhood oo soomaali ah oo wata dhar ku dheggan ayaa magaalada muqdisho rag iyo dumar aad u fara badan fiirsanayeen ayaga oo sidii dumarkii caalamka fashion sameynaya halkaasi socsoconayay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya farmaajo oo go'aansaday xilka qaadista cumar finish oo in muddo ay nacamleeyo uu ahaa madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iminka doonta ayaa laga tuurayaa sida ay calansida media ogaatay waxaa khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha dhulka dowladda leedahay taas oo dhowaan keentay in madaxweynaha wakhtigii ka dhacay farmaajo uu xeer ku joojiyey in dhulka dowladda laga ibiyo dad kale cumar finish oo ah guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa waxa uu warqado siiyey dad sheegay in lacago ay kaga baxday halkaasi
خلاف كاسي دولك الدولة دا اي لبيحيي ايا لغا يابا ان او حلكي سكوا يدوق مقدش عمر فينش او ساعده اللا صو دافي اد لو هذل هاي اسلام مركاسين حق هوسي اي كويشي علان سيدا ميديا سيدا موقات تاوحا مدح وين فرماجة او قو انصدي بدل ك عمر فينش اسلام مركاسين الشخصي كلا او دور بدا يو ان او حلكاسي جيو ila wareedii madax banaan ayaa sheegay in gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho loo wado laba nin midkood oo ah General Hassan Mohamed Hussein Mungab ama Mahamud Ahmed Noor Tarsan labaduba waxay ahaayeen kuwa xilkaani hore u soo qabtay manacada sida ay ugu dabaalan karaan xaaladda adag ee gobolka ka jirta iyo arinta ku saabsan dhulka dawladda ee la iibinayo isla markaasina xilkiisa uu ku waayay Umar Finish si kastaba ha ahaatee duqa Muqdisho Umar Finish oo in muddo ah naxamleeyo u ahaa madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badanna ku daneystay ayaa iminka doonta nabad iyo nolol laga tuuraya dhinaca kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa war ka soo saaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo dhawaan bilaabanaysa gaar ahaan midda gobollada waqooyi ee Soomaaliland si weyna uga soo horjeestay ugu horreyntii guddiga ayaa ka hor yimid habraaca ay shalay si wadajir ay u soo saareen ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ee ku aadan kuraasta gobollada waqooyi guddiga wuxuu sheegay in qodobka saddexaad ee farqadiisa laba iyo tobanaad ee habraaca uu ka hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka ee ah inay iyaga go'aan kama dambays ay ka gaaraan cabashada ka dhalatay doorashooyinka halka habraaca lagu sheegay inay xalin doonaan wixii tabasho ah guddoonka sare ee doorashada Soomaaliland sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in aysan jirin cid kale oo awood sharci ahay u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka habraaca doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi Soomaaliland ee soo baxay soddonka bisha tobanaad laba kun iyo kow iyo labaatanka qodobka saddexaad farqadiisa laba iyo tobanaad ee u qoran sidaan wixii khilaafaad ah ee ay guddiga xulista ergooyinka beeluhu xalin kari waayaan waxaa xalin doona oo go'aankama dambays ay ka gaaraya guddiga sare ee doorashooyinka Soomaaliland wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka aysan jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xalinta cabashooyinka ka dhashay doorashooyinka dadban ee laba kun iyo labaatanka laba kun iyo kow iyo labaatanka ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka qoraalka guddiga oo maanta soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay in mar walba la dhowro heshiiska ay doorashada ka gaareen golaha wadatashiga qaran guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee soo baxay kow iyo labaatankii agoosta laba kun iyo kow iyo labaatanka qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa saddexaad ee hindisaha daahfurinta doorashada laba kun iyo kow iyo labaatanka ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ugu dambeyntii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ugu baaqay guddoonka sare ee doorashada kuraasta Soomaaliland inay saxaan khaladaadka ku jira habraaca dhinaca kale axmed mire faafaale oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii gurceel ee la geeyey gaalkacyo kadib booqasho uu wasiirku ku tagay isbitaalada lagula tacaalayo askar halkaasi lagu soo dhaawacay faafaale ayaa sheegay in ahlu sunna ay dhaawacyadeeda geysatay deegaanada puntland gaar ahaan magaalada garowe iyo waqooyi gaalkacyo sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhaawacyada la geeyey dhinaca isbitaalada galmudug si isku mid ah loo daaweynayo iyada oo aan loo eegin aragtida ay aaminsan yihiin dhaawacyadii soo gaaray isbitaalada galmudug si saxan oo siman oo cadaalad ahay ayaa loogu adeegay lamana dhibaatayn waana waajib wasaaradda saaran oo uu bixiyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayuu yidhi wasiiru dowlaha si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta labada maamul ee galmudug iyo puntland ayaa eedeymo isku marinayay warbaahinta kuwaas oo la xidhiidha dagaalkii gurceel dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.